shacabkii ka barakacay duulaankii degmada Talax ee ciidamada Puntland ayaa xaalado nololeed ku soo wajahan goobaha ay ku barakaceen. Shan goobood oo ay ku barakaceen dadkii ka qaxay duulaankii Talax ayaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin kala duwan, iyadoo goobaha dadku ku barakaceen ay ka mid yihiin qowlo, dhumay iyo goobo kale, iyadoo goobaha si xaaladoodu ay sida tan tahay. Aniga waa Deeqa Cali Muuse. Waxa weeye waadna aragtaan waadna aragtaan meelaha aan la waranahay saddex maalmood meesha guryahayaga waxaa naga soo saaray. Anagu ma aanu arag dowlad guureysa oo naxariis lahayn oo si bilaan ah oo Cabdisabid Cali Shireen madaxweyne u yahay wato ciidanka uu ninkaas wato oo si bilaan naxariis oo xasuuqa xasuuqa nagu samaysay oo ciidankii budla inaan cidi ka maqnayna ciidankii budla inaan cidi ka maqnayn oo xasuuq lana ilaa waana nagu sameeyey oo aan la oran karin dad muslimiina oo shahaato islaamaba weeye aan la oran karin waan helay guryihii bay nagu dumiyeen albaabadii bay nagu dumiyeen tangayadii bay naga jeexjeexeen caruurihii bay naga laayeen waatadii bay naga laayeen caruurta sagaal nin waa dhimatay saddex caruurina waa dhimatay haddana kuwa bareelayaala waabada xunoo saas ayigu jira kuwa bareelayaala sakaraade baa igu jiraan ku tusay waa kuwa dadkii naga wada sakaraadka waa kuwa waa kuwa wada bareelaha xabadii iyo suntii bay sakaraad u wadayeen xabadii iyo suntii bay sakaraad u wadayeen waa kuwa waa wada bareelaha annaga oo ah dadweynihii ku noolaa caasimadda Talax waxa weeye shibilka iyagii masaakiinta ahaa mid miyi ka jimi iyo mid magaalo joogayba iyada oo nalagu xasuuqay halkaa oo ayna xasuuqeen madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo ciidamo uu hoggaansanayo oo farhole nagu soo dalbay waxa weeye waxaanu caalamka u sheegaynaa muslimiinta u sheegaynaa nin walba u sheegaynaa in ninkaasi xaqdaran ugu laayay shibilka iyagii laayay caruuraha iyagii dilaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal inaad nagu aragtaan meesha waa nala soo qaxiyey guryaha iyagii ubadka iyagii ragga iyagii maatada iyadii waxaa lagu soo hogaamiyey ciidankii Puntland Puntland madaxtooyada Puntland baa farhore nagu soo hogaamiyey oo uu noogu soo dhiibay Cabdisamed Cali Shire ninka la yiraahdo dalalaayay de waa xul baan ugu fikiray waa nala laayay oo Puntland iyo baa nala shay in Cali Shire iyo fara dheere fara loo muxuu ahaa farahabeefarhore xulkiisii baa saa noo seexiyey wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wixii kale aan waxba ku noolayn iyo iyagoo nala dhacay oo wixii qaxoontidii wixii xoolihii nala ka qaaday oo eyorasa cidlaal nala taagay oo qofba meel ka duulay qofba karin ka duulay oo gaajo iyo haraad na laayay gaajo iyo haraad aanu u leannay oo cunugii naga haqday cunugii naga haqday haa iyo dhaxan iyo dabayl cunugiina naga haqday waa yeelkiina cunugoo kalu ahaaye iyana gaajalaysay gaajada wax walba nooga daran iyo baahida iyo cunugiiyo baahi nooga idlaaday. bismillaahi raxmaani raxiim anigoo magacayga la yiraahdo Caashe Muuse Ciid oo ka mid ah barakacayaashii ka soo barakacay magaalada Talax barakacaasoo ah annaga oo shacaba oo wax dagaal ah aanan qabin oo guryahayaga iska joogna ayaa waxaana soo galay dowladda Puntland madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamed Cali Shire oo nagu sameeyey xasuuq oo uu laayay dhaawac iyo dhimashaba dhimasho aad u fara badan xasuuq guryihii uu dumiyey. saddex saac inta ka badan hoobiyaha waxaanu waxaa ciidamada badan hoggaan u ahaa madaxweynaha kuxigeenka Puntland in Cali Shire waanu ka xunahay waxa nagu dhacay anaga. bismillaahi raxmaani raxiim magacayga walaal Cali Maxamed Warsame oo ka tirsan degmada Talax waxaan ka warbixinayaa wixii ka dhacay degmada Talax. waxaa ka dhacay waxaana dunweynaha ka dhacay oo aad iyo aad iyo aad ugu fool weliba maamul looma mara waxaa loo yimid dad shacab oo guryahoodii jooga oo adeegoodii haysta oo mid walba meeshii uu ku ismana ku ismi dadkaas soo duulay ee Puntland ee oy farhoole odayga u yahay
عبد السلام بن نووسو ديبتي وحاو مريي حدو بر لها هي حدو ديارد لها عينا كيسا كالدوان وحو غمغان مجر لا بيس بيس عينا كاسو مقعو ليها وحو غمغان مجر وحانو كسو دوري داد شعبة وديقان ودل كيسا ديكان دادكا حسوب بعلقو ديكا لقيتو وحالقو سيمي وريهين لفرطو كي حران لكيبيو كي فرنان لبارسو. بسم الله الرحمن الرحيم عمبرا حسين عيد او اه لدتكي دتكي سلقول لايي وبدلا كل يسي مقالة التليح لقول لايي رقب بوستينا قيب دشي ومحيي تي قريه لقود دمييي أقومه أيام ما أنت وانوطع الرجل انت وانوطع سيئين يا تعسيني ما نفديا عبد الغني إسماعيل قوح سومسا تي في لاس عنوط